iyo maanta hargeysa ka bilowday ololaha bilaha ah ee kor loogu qaado nadaafadda iyo bilicda caasimadda Soomaaliland hargeysa ololahan iyo saaka waxa uu ka bilowday guud ahaan degmooyinka caasimadda hargeysa waxaana uu ku wajahnaa banaynta wadooyinka xiran degmada axmed dhagax ayaa waxa uu ka bilowday ololahaasi xaafadda 18ka may waxna la baneyay wadooyinka xinaa ee aan gaadiidka iyo dadweynuhuba aan isku dhaafi karin isla markaasina mudooyin badan xirnaa wadada wadooyinkaasi ee degmada axmed dhagax gaar ahaan aafada 18ka may ololahan ka socday degmada axmed dhagax ayaa waxa horkacayay maamulka degmada axmed dhagax oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmadaasi dadweynaha ku nool xaafada 18ka may ee degmada axmed dhagax ayaa ololahan soo dhaweeyey waxaana ay sheegeen inay uga mahadcelinayaan maamulka fulinta dowladda hoose caasimada hargeysa iyo maamulka degmada axmed dhagax oo iyagu hawshan gacanta ku haya waxayna xuseen in ay uga mahadcelinayaan hadle ilaaha noo dooray isagaa wax dooray ayaa mahadle noo dooray gudoomiyaal fiican iyo golo deegaan oo fiican alxamdulilah halkan markaan halkaa maray halkaasan istaagi jiray baabuurta intay dhaafaysa ayaan luuqa yar sugu jiray maantana waa adiga arkay laba haad baa laga dhigay dowladda shaqaynaysa ilaaha noo dooray baa mahadle oo shimbir lasoo diray marka aad baan gudoomiyaha degmada axmed dhagax iyo dhammaanba dowladda hoose aad baan ugu mahadnaqayaa waxaanan leeyahay halkaa maxay ahayd ay ka bilowdeen hore uga sii socda waananu idin garab taagannahay meel ay barow waay masaajidku waa laga hagaajiyey imankay si wanaagsan ugu shaqaynayaa masaajidkoo sabeecaddii dul saarantay baa sanadda sugaayey wataa ilaahay iyo hagaajiyey saaka maayirka iyo hagaajiyey dowladda hoose iyo hagaajisay ilaahay baan ku mahadiyaa ilaahay ilaahay baan ku mahadiyaa ilaahay baan ku mahadiyaa degmada ii barakaysay degmada ii hagaajisay dhib buu nagu leeyay wax lasoo koobi kara maaha in wanaagiisu xilkiisa ilaahay waxaan baryayaa ilaa heer madaxweyne maayar ha noqdo oo ha ka tago oo heer madaxweyne ilaahay idamkiisa ilaa heer madaxweyne ayaan cabdikariin u rajaynana waddadu waxay ahayd waddo aad iyo aad noogu dhib badan waxa noo geli jiray tuugeegta inamada yareere midiyaha sita qof walba waxaa lagaga qaadi jiray moobilka qofka suuqa ka yimaada alaabta lagaga qaadi jiray wallaahi dhib badan bay nagu haysay garanwaaga isaguna dhib badan buu yoogaara buu weliba nagu hayay kaneecada iyo dhibaato badan iyo qashinka waxyaalo badan baa ayuu isaguna soo hoosgelayay ilaahay mahadii maanta wataasoo waa nalaga xaadhay waa naloo samaynayaa wadda ilaahay baa noo furteen laba gaadhi iskumay dhaafayn wax waliba waa la isku dhahay cabdikariin ilaahay waxaan ugu barinay ina ilaahay madaxiisa guul ka dhigo guddida nabadgelyada ee degmada axmed dhagax ayaa iguna halkaasi ka hadlay ilaahay fadligiisa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha xaafadda oo si heelan maanta noola shaqaynaya maadaama ay arkeen dhibta uu dhagaxu ku hayo guryaha la hordhigaya iyo garawaagu markaa waddadan baanu saaka galnay waa waddada ka soo baxda waqooyiga saribaddii hore ee oktoobar ayay ka soo baxdaa dhinaca waqooyigeeda kadibna waxaanu u soconaynaa haddii ilaahay ibno ilaa iyo total maanta intaanu ka gaadhnay ilaa gelinka dambe shaqo wanaagsan baynu leenahay hase yeeshee waxaa noo yimi maasha allah gudoomiye tayo leh gudoomiye tayo leh qalaqaliya luuqluuq u garanaya ayaa noo yimi gudoomiyaha ayaa luuq walba ka wareegaya wadda dambe xinaanaysaa ma jirto wadda dambe go-aanna ma jirto idinkuna haddaad tihiin xaafadda oktoobar kana tirsan degmay xaafadda aydhimay waxaanu idinka codsanaynaa inaad nagu garab gashaan shaqada aanu qabanayno aan noo qorshaysan degmada axmed dhagax ahaan waanu wada banayn doonaa xaafad kasta waa tegi doonaa waddo kastao xidhan waa furi doonaa dadweynahana waxaan ku codsannaa inay na garab istaagaan oo nala shaqeeyaan isla markaana ay soo bixiyaan cashuurta oo ah ta mishiinka lagu shaqaynayo ee ah ka wadooyinka lagu banaynayo waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey gudoomiyaha degmada axmed dhagax cabdiraxmaan qoorgaab iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada axmed dhagax marwo nimco waxaana ay sheegeen inay dadweynaha degmada axmed dhagax ay garab istaagaan degmada axmed dhagax iyo dowladda hoose caasimada hargeysa isla markaasina ay bixiyaan cashuurta ku waajibtay si kor loogu qaado adeegyada bulshada degmada axmed dhagax waxay ay ka dhaqaaqdaa mishiinka ay dowladda hoose ka dhaqaaqdaa waa cashuurta waxaan farayaa degmada axmed dhagax dhammaan bulshada
في عن دجمدا أحمد دجا السيدة ونعكسن عشور بحياة شواء إن يقدر كسي بديان وكسي دردر قليان إن عصاب بحياة عشورتها عشورت هو تمدن كا أي دولة هوسية هي دجمدا وكرد عاقسه وترتر تنت دجمدا يخلو جشرو وتودو يخلو جها قاتشيني وتمسي أشياء الله يقول سيو وتسكولة دي عدار كسان قروح بدن عرورتي لوجو ونعشي الحمد لله رب العالمين ساكوتها دولة دو شوكتا لا شقين سا قرب كود تاجن وكو كفر حسن كمر خاتك عين ودوين كي يو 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 جرواق لقى ترى يبا أي مهم تهاي أدي أتبع جن أقوم هند قينا قاومين بانو كهن لي مدان غوري كيس دمينو مدان دير كيس دمينو مدان شبك كيس دمينو عندنا كلام أنا كل مواجه مشكلة ده مركو بعد يمر لبعد يمر سد حاد با أو مهند قينا جود هام بشرة كل دكان حافظ أكتوبر كان ترسن دكمة أحمد دجا دل يرد يرد باك تد تاجن جن أدي أتبع أقوم هند قيا ويجون ساكي لا شقين يين تلفزيون كقرن كيسوكنا وقاعوين السيام رول با آدي أتبي جنو مهتسيهين واحد فرنتي جو تهاين ولا شقينا يا ولا سعنا يا هري هبين ووضعنا وحيل قمان كريا ولا قمان يا وحب الله ما هجرنا يا بدون بعدك هذي كبها النهين إن عشورة بحسن عشورة وتلسوس هي قاعدين كاركن كشقينا يا ساكا وتلسوس هي عقفتا وتلسوس هي سكر جدا وتشقى لها كشقينا يا هلكني أي هذا وتعالى إن شاء الله تعالى مركها أي شغلة دميان إن شاء الله تعالى دكوا قد تجدونان وترانكو كل شقينا نو وتمشارك كقادنا وتشدارك جديد كنلكو شقينا يا أو كل سعنا يد لقى شو ويجب بابورتا مركها تهتان عشور لهلي شق السعون ميسو عشور لهلي يا بشغل لهلي يا وح الله يو حرجيس شقك سعتها وح د لفنا بروا أما تيرك كوبادة واهي وح ويانا ما عني دلانتي صورتك شين وعشور تصوب حسان